maanta waxaynu joognaa waa gobolkii Hawd, gaar ahaan degmadii Balagubadle. Waxaa bilow iyo waxaa dhagaxdhig iyo bilowba maanta halkan aanu joognaa waa dhaamkii weynaa ee Balagubadle ee laga fulinayo miisaaniyadda qaranka. Waa mashruuci afraad inta uu joogo Wasiir Cali ee gobolka laga fuliyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka gobolka iyo ka degmada Balagubadle iyo kan deegaanka ku xeeran dhaamkan maanta la qodayaba inay ka faa'iidaysan doonaan, kagana bixi doonaan biyo la'aantii baanayd iyo oonkii baanaa ay ku jireen inay kaga bixi doonaan ma rajaynaynaa. Wacyiga ku jirnana waan ognahay waa abaar. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarta naga soo jabiyo. Taaban Ilaahay mar labaad, mar saddexaadba ka rajaynaynaa. Markaasina inaan ka barina ay tahay Wasiir Calina waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Wasiir. Insha Allah dhaamkii lagu guuleystay Allah ay nooga yeelo, dadkuna ay ku manaafacaadaan, oonka iyo dhibtaana ay kaga baxaan, kaaba rajaynaynaa.